نبت جيبيو وكلا بدبادي ومدى الصوماليات لغو كلا بدبادي وأي مدى الصوماليات وإيس الكلية ودرشي كلية وابترسين كلية لكن سيدا ما تهو سعطو وأمد كلتريسة إسند عدونتا حتى واحد قفك اللوسارية مرع صومالي غين للدفرو ولغتو يجاري كرسا كاس وسود ويني أدبان سود ويني تكره إيش دحقلك إيو لشيء الصومال هو إيش دح مريا ونش دحقل يدونا بس كشعب كي هو إيش دحقل يدونا لكن إن ما مر لك على يشوا بيكوها بون تايبان في ريانو وولي بتشوليس إن لأبورة هاي هاي تصدم تناكور إن لأبورة أي هاي دارن كاس الصومال إذا اللي يسكت سويني أي باهي أي وش كقران أبورتو سوماليون وحريرة لما أنتون أي أبورتو لكن سومالي ما شاء الله على وش كقر قرسيا فايد مكانه توين كين ويد وان شو ثابن مد نوا خدريا وحن أورانا أم بكيلن جوجا أم بمرك الجوجا شيء قليل كله يلا فاكتر ما الله استعماله كداي ما شاء الله يعني ثم ما نستعماله سو حن دبس عدا أغلقي وغاسي جينا كإلى عدم لغوكا كامي كلا كلنكا إيسا نيمو يو دارود نيمو يو قدبوشي نيمو يو وحكالة هل قد يدسك وحاد وحاد هو وحا هورو مرك ديدا ووحا نحلقا كينا ووحا حمان تابورا ووحا كالجي تهب كالي أيالو جور كو استعمالا داد كو استعمالا نظام يدا قبيل وقول يا كوي استعمال لكن دولد نمرة يقبيل كوي اسمه قالوا مركا يدنا كلا داي وانا السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وحن سينا يا سعديان ويرديبا يا كبعدنا إن شاء الله تعالى قاشان بانسنا إيرسين دورا وحن ربع الله تدغي قدوهو دينين كسو حدنو مركا بالله عليكم بدكنا لباتنك عدغي غسيها ديال الكدقية أنا ينو قدوها فين وحن شعلان الله هاينا تصوقها بسانا دينكو إنتان نقو احترامي خيرنا الله يدسي سعدي يا كسو نقو ما سنتها سلطان أو أتكلم يسير عليها وحول بق لكن ما حرينا نسافر كصاحب كي وحشال ويديو سفير هذا هو علمي وعلى قرين مفتاح سلطان كي وفي شاء الله قلوا يروح حسن الشيخ محمد وأسهري غير جونية لكن هم يديها سدح بقولي لا تني سجال كامل هذا بقولي كذا كي ما هل غير بها هاي هذا هو سرير خالي موسى نحن غير كي وحسي سفيره سعدي أي سؤال بناش؟ هدي أي وحن كانوا كورة عين روا هدي أي تحي وجواب تال إن قندون تو ممن كاتيت إنه مثلاً نقول عيان معناه ما غير كلاج سعر روا مثل هذي ماشي دي ما يا إن غير كلاج مسعر أيوة إن بحكم كل شيء يا إن وحي هلك كده عين نمك هلك أشوفي نمن بشيء ده بيها إن واحد مش اللي هو أنسيجي iyo wax la is weydaarsaday iyo wax inaga la noo sheegay wax kala duwan weeyey aan meesha waxba lagu ma ansixin waxba lagu kala iibsiday aan nimanka waxa weeye Soomaaliland ka jooga aan waxba ugu bedesheen kuway ugu dhaqaale qaateen sida darteed dhaqaalahaasi markay waxa weeye waqtigaas u dhamaado de gurigoodu kusoo noqonayaan maanta ba waxa ka iibsanayaan dhulo iyo guriye ka iibsanayaan ما شاء الله واد ما سنتي سفير سعدي يا دكتور واد ما سنتي ما شاء الله يا دكتور قدر هذا سفير السعودية ده ديال كأني واضي وحنا عسكري وراء وحنا نفير فير سد مك دكتور قدر هذا قارب أي هذا وسير وسفير في الدولة ديال وركب سحوي يتعسر ما شاء الله وسود وين الدكتور سفير ودلقات بدنا معه ودلقين والله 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 وحنا كم بقاعدين إياه هدي الله كده جاي واحد كيسينما يهرضي ما شاء الله ما شاء الله هبلوه هردم بأخوكم فاني كنا عاوا أتكيس كذا قولي بس رجع هالك كذا اللي دوا البغلية أريك قدر هذا ساق كوي جاي بس أبو رحمر كنا موكتين تمر حق بسلاط يا كل إذا تي موكتي هدي الله كده جاي تقول توا وصورني موكتي سعدية حق أصلي موكتي كفرتي لو كبر كوا قرنا سوى عم بالله دقي ما شاء الله لكن حقيقة وحوي سودان وأنا ديجر أنا ديجر تاوي نودي ديني ما قوي حنوجه شو قال
ما دقيرت أنا وإذا استمرني ما نكون جنني بحاشة ذي الله كده يدان قدر يو حصلنا بحاشة لا اسمسي بحاشة نيلة شعلي هاي مبلس يو عاتك حوالها نفكة ما شف في عام حلاس يا موكت ذي الله كده بكاد نو شعلي anyway وحن سينا يا ذي الله يدمو and ألو صوب أبصو وقت بنو نقول يا نادر قالي كاشان يو هونفريج يعني كلمة سينا يا Thank you, Sultan, and Adban Idin Salaam ya dhamaantii nimanka madashan qabtay dadaal wanaagsan baad muujinaysaan sideedaba siyaasadu ee cadaw joogtaana malaha saaxib joogtaana malaha we ognay geeska Afrika yaa lagu taagan yahay arrinta Soomaaliland iyo Puntland ma iskaashan karaan ma macaamili karaan ma siyaasadda ku saaxiibi karaan cadaawada dhex taala ma ka gudbi karaan waa arin muhiim ah in la isweydiiyo cadaawadii aniga Soomaaliland ma ka soo jeeda hadda cidii noogu dambaysay ee cadaawad siyaasadeed nadex taagantay waa Muqdisho ee arinta MOU ga awgeed waxa ka dhacay cadaawad dowladeed iyo military banana hortaag nadex taagan yahay Puntland marka iskaashiga Puntland iyo Soomaaliland caqabada weyn ee soo wajahaysa waxa weeyaan waa arintan dagaalka eeriyada ka dhacay dagaalkiina deema dhamaano laga heshiin in minute buu dhici kara marka Puntland maxay ka yeelaysaa arintan ee Puntland weyn ognahay cidna kama qarsoonay inay si qabiilaysan u gashay oo Soomaaliland la dagaalantay iyadoo Soomaaliland ee system bay u dagaalmaysay laakiin Puntland iyo dragolka deganis qabiilaysan bay u dagaalmay marka waa caqabad waxaan u xusayaa inay tahay caqabad aanay sahlanayn ilaa la xaleeyo oo xal laga gaaro in ay labada state isaga yimaadaan oo kheshiya anigu shakhsiyan waxaan ku doodi jiray intan dagaaladan iyo waxaan iba dhicin siyaasiinta Soomaaliland inay fair Puntland ay some sort of heshiis la galaan oo iska arkaan oo Soomaali oo Puntland ka dhaadhicin inay kala shaqeeyaan inay ku maadaama federaalka Soomaali ka mid yihiin ay Soomaaliyada kale ee Muqdisho ku qanciyaan in Soomaaliland faraha laga qaado oo ay sida dowladnimadeeda ku tagto Soomaaliland marka ay deal siiso inaanay iyana ka sheegan gobolada bariga ee iyagu leeyihiin isku dir iyo isku haybaan oo haysta daraadeedna Soomaaliland kama mid ahaan karaan aanay kula dagaalameen markii dambe saasan ku doodi jiray anigu waligeyba saasan oran jiray nimanka aan faraha ka qaadno bariga degan hadaanay rabin laakiin iska tagi mayne ileen had baan naga galay oo dhad baynu ku doodeynaa saasan Soomaaliland ahaan iyo dhiban iskeen qaadanay marka ma kuwid karayn karo laakiin aan Puntland kula heshiino inay inaguna gobolka ayna faraha ka qaadnaynaan sheegan iyana ay xamar inooga loobi kareeyaan in faraha la inaga qaado hadday doonayaan iyagu marka inay sidii noo kale dowlad noqdaana aynu marka inana taa kala shaqeyno inagoo dowlad aynu ixtiraafno waxaad mooday inay late ka timi waa too little too late ayaa la oran karaa moogtay laana mushkilada bariga taala mushkilad sahlan maaha waayo Puntland ay waxay u dagaalamaysaa qabiilnimada kula dagaalamaysaa Soomaaliland xaqiiqatan marka ma ka tanaasulaysaa taasba meesha imulaysa Soomaaliland danteeda ku jirta inay Puntland some sort macaamilaan haddii mushkiladan la xaleeyo xurriyadda Soomaaliland ay yani xurriyaddeeda iyo dowladnimadeeda waxa hortaagan ee cunahaya waa Muqdisho marka haddaynu helayno cid Soomaaliland helayso cid kale oo cudud kale oo ay iskaashadaan oo caabida de welcome baan u leenahay Puntland laakiin de mushkiladaha jira sidee loo xalinayaa ma mashtaalla sidaana waa ka baxay ay aad baad u mahadsan tahay waxaan siiriya gaashaan haye gaashaan inoo soo koob kooba waa mahadsan tahay Sultaanow inta badan uu kuma dheeraada horta madashu anigu madashaan waa madashaydo ragga odayaasha waxa weeye de madasha ay joogan waa madashayda marka aad baan u salaamayaa Sultan Cabdikariin iyo Jibriil Qoobey iyo ninkale Safiir oo fogaaday oo caawa arkay laba dowladood ku dhawaaqay waxa weeye madax banaan oo caalamka aqoonsan yahay aad baan u hambaarinaa arintaas Saciid iyo aad baan ku salaamayaa aniga meeshaan waxa la igu xamayn jiray gaashaanow waragaas maxaa wajigaayiba meesha ka muuqdo maalin kasta Saciidana waxa weeye habareertay de meeshaan hadda timaado habar meesha raayi kala duwanna waad ugu imaanaysa oo ma garanaysa ninkii safiiraha ee jamhuuriyadda xuqanahay halka horta lobby fiican waa ka jira laakiin waxaan ku fiican tahay waa meel lagu sheekaysto lagu kaftabo oo maxaa la dhigi jiray si fiican loogu sheecabo rag maqaawir ay joogan
anagu waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo horta iskaashi kasta anagu waxaan arki jirnay dad Soomaaliyeed oo odayaasha Soomaaliyeed iyo ragga maartay meel dhaxaadka ay oo war profiter la dhaho kurtigood ka faa'iideysta dagaalka iyo isku dhaca qabiilaadka iyo deegaanada dadka Soomaaliyeed laakiin labadaan nin oo odayaasha Sultan iyo Jibriil waxaan ku bogaadinayaa inay yihiin rag nabad iyo isu soo dhaweyn iyo wax wada qabsi iyo iskaashi iyo wada inay ugu baaqayaan maamuladaasi anaguna arintaa waxaan arkaa arin weliba hadda mar dhashay sida ay sheegayeen wax weyn baa ka jira because saameyntood waxay waxaad arkaysaa madalaha ama codadka ay ma garanaysaa laga baahiyo meelahan meelaha ay gaaraan iyo inta ma garanaysaa dad oo aad ugu xiran oo ku taxan oo dhageysta marka inay meel gaarayso ogahay weliba waxaan aad ugu taageersanahay in hadda arintii ay ka hadlayeen oo wiilkii ninka xirnaay siday ugu hadleen aad baan u jeclaystay marka si guud waxaa dadku iskaashan karaan Soomaalida wax badan baan cunfi iyo nacayb ka shaqeynay waxaan leeyahay dabada raggaas aan ku deeyno dadka la isu soo dhaweeyo kaliya waxaan ka digayaa madasho inaysan noqonin madal lagu ilhaameeyo ama lagu hoos loogu dhigo Soomaalinimada madaxa guud ee Soomaalinimada waa arkay adeerkay Axmed oo codeeyay iyo safiir oo hadda maqa meel fog si marayaba hadduu laba dowladood madax banaan u maray waa fogaad kaas marka aad baan ku salaamayaa suldaan inaan kugu dheereeyo marraba anigu madashaynaan inaan biyo badiyana ma jecelin laakiin oraahdaydu waa clear aan short and clear waa maasanta aad iyo bal maasanta ugaas gaashaan meel wanaagsan baad digtay hoona freak soo qabso ugaas adiguna hadii la ka dhigayo aad u soo koob si aan aniguna bal way kalmadooda macaalo u yiraahdo hadii la yiraahdo way maqleysa Soomaa si fiican assalaamu alaykum horta waxaan jeclahay wax kasto umad dhaxmara horumar ma ahay khasaare ma keenan deegaanadan hadda aad ka hadlaysaan oo Puntland iyo Somaliland labada dhinacba investment aad u fara badan bay kala gashadeen dee labadooda deegaan oo hoteeladooda iyo meelaha ganacsiga ilaa hadda xataa waa jireen soo dhawaansho intaa ka fiican hadii la gaarana waa wax ka sii fiican oo horumar umadda Soomaaliyeed yani u keenaya Soomaaliga Soomaaliyeedu waxay u taqaanaa kaliya waxaan u maleynayaa midka xamar jooga laakiin gama ha joogo Kenya ama ha joogo Ethiopia ama ha joogo Djibouti waa dad Soomaaliyeed waxaan kaloo jeclahay inaan umada wargeliyo dadkan yani eedahan faraha badan oo exit strategy-ga leeyahay oo Puntland baa baxbaxaysa anigu waxaan ahay goosadayaashan ka mid ah safiirkaas waa ka sii sheegay waan u maleynayaa waxaan rabaa wax yar inaan waxaa jira barnaamij la approve gareeyay oo Nira la dhaho oo ID lagu qaadanayay magaalada Muqdisho Nira waxa malaayiin dollar baa waxa ku bixinaya European Union waxa la siiyay dad adigu iska maanta deegaanka ay iska hayba mashaariicda marka ilaa inta Soomaaliya ay jirto waxaanan magaca Soomaaliya wax ku cunno waxaanu ku cunno yaani halka iman karaa hima jiro gabar baa hadda waxay ka hadashay baarlamaankii niyiidin mateliyay ayaa aqbalay wax waxay ilowday shalay oo ay ahayd ninka la yiraahdo Farmaajo 13 sanadar iyo 2 sano ku darsaday markaasna lahaa ariga ugu muhiimaha ay ka soo baxay waxa qurux badan in taariikhdi shalayna ay la ilaawin lahaa tan maantaana la waana ka baxnaa lahaa waad maasantay waa ninkaasi ma yahay ninkaan mooda iyo Cabdullaahi Quraan Jacir ma hadlaya hadda ninkii wasiirka ahaan jiray waa kalmad waa siinaya Assalaamu alaykum. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan waad salaamayaa akhyaarta. Cabaar baan dhigaysanayay oo Jibriil iyo Sultan iyo Safiir iyo akhyaarta kale oo masmuuciinta ah. Waad salaamayaa. Salaam kadib aragtidan aad hadda bilowdeen idinku akhyaar ah baan cabaar dhigaysanayay. Waxaan rabay inaan anaa ra'yigayga aan ku biiriyo haddii maqalku uu jiro oo la maqlayo si fiican baa lagu maqlayaa si fiican sidii arinta Soomaaliland iyo Puntland akhyaare in la isu yimaado oo la wada hadlo oo wax la isweydiiyo hadda ma bilaaban dood weligeed jirtay bay ahayd waqtigii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu Puntland madaxda ka ahaa ciyaalna uu joogay Soomaaliland dooda way furayd waqti dhexe oo madaxweyne Cabdiraxmaan Farole uu joogay way furayd
waqtigii madaxweyne cadde uu liba isoo xagga Soomaaliland ku soo jeedayay oo way furreyd waqtigii xafiiska anagu aan joogna madaxweyne Cabdiweli iyada laftigeeda saddex jeer oo fadhi ahba jiray oo maaragtay muxuu ahaa oo la kulmay waxaa jira marka waxyaalo jawhari ah oo mabaadi aasaasi ah oo aan gurguri karin oo mar walba maaragtay muxuu adkaanayay in wadahadalku sii socdo saddex baan ku soo koobi karaa walow sagaal waagi ay ahaayeen laakiin saddex qodob baa mar walba dhinaca maaragtay muxuu ahaa ee Soomaaliland culays uga imaanayay oda Puntland ku gaabsanaysay qodob wuxuu ahaa ma ka baxnaa Soomaalinimada oo aragtida ah goonigoosadka miyaan ka wada hadalnaa Soomaaliya wayna wada dhibaataysay beel ahaan wayda kaga horreynay dhib ahaan wayda kaga badnayn shidada iyo geerida iyo magaalo la guba iyo dumar la kufsado iyo wada wax la qaxiyo seenbaanka ahayn laga yaabay idinku diyaarad inaad dheeraad urtihiin oo dheer idin dheer tahay ma dadkii marka saa noo wada galay baad qayb ahaan idinkuna raacinaysaano waxaad leedihiin kii waagaasa idinka idin kale iyo kii anaga noo galeyba idinku isku haybaatiin ma aragtidaas aan xoojinaa oo sidee mabda ah goosi gooni goosadku muxuu macno ah oo reer isaaq u leeyahay maadaama anagana la ku dhibay laftigii soconnimadii dhibaatooyina wada gaartay idinku marka ma ka furantahay taas dood ma ka furantahay taas waxay qodobada wax u ahayd muxuu ahaa ugu badnoo shirarka marka la isku yimaado la isweydiin jiray oo adkaan jiray in uu sii socdo hadalku qodob kale wuxuu ahaa war haddaad tihiin isaaq dhul harti leeyahay baad sheeganaysaan idinkiina ingiriis baad iska dhigteen anagana talyaani baad naga dhigteen wuxuuna saas maaha waa beel aan nahay idinkuna waxay tihiin dhul baa leedihiin anaga dhul baan leenahay dadkan dhulkan aad sheeganaysaan qayb ahaan anaga maaragtay muxuu ahaa bay noo raacaan waana anagiiyo wadad anaga naga midoweeyey arrintan macquul ma tahay inaad wax ka bedeshaan waxta si kale u fakirtaano waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baana la kala oran jiray waagii dowladda Soomaaliya xataa dooda kor ma u qaadnaayo ma dhahna xataa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari Soomaaliya wada hadlaan mise isaaq iyo harti wax wada hadalna mise Soomaaliland iyo Puntland baa wada hadalna sidee muxuu imaanaya aasaasiyaadka muxuu noqonaya wax jawhartaayo maarata maxaan kuwada fadhiisanayno mid labada qodob waxay ahaayeen labada mar walba doodu ka taagnaan jirtay waxaana aaminsanahay weli way taagan yihiin mid waxaa jiray marka Puntland gaar u ahaa oo marka muxuu ahaa xagga Soomaaliland loo gudbin jiray oo ahaa dadkan maarata qasoodayaasha ah oo koonfurta Soomaaliya ka yimaada oo argagixisada iyo waxaale oo soo dhex mari jiray xagga Puntland Puntland mar walba ay kala hadli jirtay war dadkaas dhibaatay wadaan waxbay dhibaatay gubaan waxbay kharibaan magaalooyin bay maarata dad u geystaan muxuu ahaa boosaaso iyo galgala iyo dhulkaas oo dhan bay dhibaato ku hayaan idinkana xaggiina waxaad ku haysataan maarata nabad baad ku haysataan aan ka midowna oo qodobkaas laftigiisa aan xal u raadinayo dood bay ahaan jirtay doodahaas markii laga soo tago oo hore oo qadiimka ah oo la oran karo waa goode waa dood duug ah haddii aad leedahay dood cusub baa la orinayaa oo mar labaad baa waxaan sameynaynaa boorkajif baa waxaan sameynaynaa aragtidii ahayd dadku waa Soomaali aragtida halka kala gudisnaado waxa la abuuri karaa nadariyad ama fikir dhexe oo lagu wada hadlo waxa la raa marka meel uu ka anbaqaadaa raa marka waxa ku soo darsamay hadda oo aan waliba laftigeedu raguna ka wada hadlo xoogiisu SSC baa ku soo darsantay SSC marka mujtamac si walba oo maaragtay muxuu ahaa looga lexleexdo oo la yiraahdo maaragtay maaragtay muxuu ahaa SSC-na Soomaaliland iyadoo xal loo helin dulbahante iyo SSC ma dhaqaaqi karto Puntland go'aan gaara oo ay ka madax banaan tahay SSC ma qaadan karto xagga dhalashada nin hadayta iga horreeya sheegayay dhalashada iyo masaalixda qabiilkaaba maarti mar walba ka xog badanaya waxyaalaha jira anu marka waxaan qabaa khiyaaray aasaasiyadka loo gudbo fikir aan abuurno maaragtay muxuu ahaa sida hadda idinku aad u abuurteen hal isu yimaado hal wada hadlo marka koowaadna hal la muujiyo niyad wanaag guud masaalixda commonka ina ka dhexeeya aan wada qorno oo aan wada qabsan karno oo rag wada tiriyeen oo ka mid tahay isku duruufta oo ka mid tahay nabadda oo ka mid tahay horumarka oo ka mid tahay development ka socda oo ka mid tahay quusta koonfur laga joogo waxaas oo wax common oo naga wada dhexeeyo oo aan maaragtay muxuu ahaa markiiba iskala jaan qaadi karna ahaadaan waxyaalaha jawhariga ah oo mar walba iyo markii maaragtay la wada fariisto xaggee ka bilownaadu ay markasta adkaan jirteen iyadana marka qaar ka fudooda laga qabto anigu marka waxaan ku soo biirinayay in doodaana ahay dood soo jireen ah oo waqti qaadatay oo ciigaal waxaan xasuustaa waliba dad kulliyiin wada xasuus Cabdullaahi Yuusuf oo leh riyaale xafiiskiisa dokumentiga ku wada hadli jirnay aniga iyo ciigaal uu yaalay ha akhristo ilaa waqtigaas ilaa caawo aan noolnahay oo maaragtay muxaaraga odayaasha waxna dhinteen waxna duqoobeen
maaragtay muxuu ahaa dooda awr aan wada hadalno oo aan aragti soomaalinimo iyo mid maslaxadeedba aan isugu imaano doodaas way taagnayd haddana way taagan tahay raggiina bilaabeen oo ku mahadsan tihiin aasaasiyaadna hala sameeyo waxyaalo qodobo ah oo mujtamaca maarat waxaana waxyaalo u baahan in dadku ka wada fariistaan hadda dee talada hayo oo masiirka gacanta ku haydana waxna waxyaalaha mujtamacayn u baahan yahay xataa inaan abuurno fikir dhexe oo ah dadku xagga hadduu joogana waa Soomaaliland xagga hadduu joogo waa Puntland intii meeshii joogaanba waa la wada hadli karaa maslaxad baa laga wada hadli karaa dan baa laga wada hadli karaa duruufta ah ee maaragtay dagaal in maalin walba halkaa laga sii wado oo maaragtay Puntland xagga ay dagaal u sii wado Soomaaliland xagga dagaal ka soo wado dhexdana lagu wada dhinto waa laga gudbi karaa bana aaminsan haddii la helo maskax fiyo ama santi salaam alaykum aad buu maasantaa Franchal Sultan waa figuur ekeymaad aad buu maasan yahay wasiirku runtii waa eliitka reer Puntland waana siyaasiyiinta mustaqbalka loo dhalinyarada Soomaa shaqeeyay waana hagin malabku liba arrintan Soomaaliland gacanta ku hayay oo dawladdii gaas u qaabilsanaa marka waa soo dhaweynayna madashu meeshay gaartay iyo hadduu inuu shaqeeyo iyo waa hawlaha socda ee kamid tahay marka aad baan u maasantaa Sultan waa figuur ekeymaad aad iyo aad baad u mahadsantahay Jibriilow ma waa soo dhaweynaya haddii aan ka dhigayo Cabdullaahi Quraan Jacab waa nin runtii in badan tahay warbaahinta iyo haddii aan ka dhigayo arrimaha Puntland marka uu sida hadeer bashalay dhacday ama darad dhacday war saxaafadeed soo baxay inuu maqlay Quraan Jacab oo hadlaya warbaahinta la hadlaya oo hormuudka reer Puntland ka mid ahaa weeye inkastoo hadda imi ka muddo kasii maqan yahay malaha shaqada kulliba xafiiska waaga joogay oo aan halkan hadday waxaan magaciisa ugu celinay maashaallah gobnimo waxaan rabaa inaan Cabdullaahi iyo politician ba maadaama dad far badan reer Soomaaliland caawa meesha hadleen inaan laba daqiiqo siiyo labadoodu qaybsadaan waa laba qof oo dhalinyaro ah oo hormuud ah oo runtii geesiyaal aan aad u ixtiraamo marka inantaan horeysiinaya Cabdullaahi ina waxaan siin doonaa hadii aan la ka dhigayo ku xijinaya ana marka waan ino soo xiraya haye Xamdi Assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh wa dhammaan waad salaamay madasho dhan waad salaamay xogaa hadday space aan qabtay maanta ba Sultan oo soo kood kareysay marka waa saas Puntland iyo Soomaaliland asbaabo badan bay wadaagaan oo ay kooban ka yihiin bulsho u carbisan ama u tababaran inuu qofku yacni uu mataqaanaayo kusoo ababo nidaam deehan qofku uu leeyahay oo waxa ka niyaado mustaqbalka waxaasaa noqonaya hadhowna ilaa 20 sano qofku markuu gaaraba uu sii ambaqaado yacni noloshii normalka ah waa waxaana keenaysa mid base-ka ah oo ah deegaanka inay labadaba xasilooni ka jirto marka waxa kale oo ku sii badan nidaamka ganacsiga kale marka fiirisid bulshadu sida ay tahay oo kale marka fiirisid yaani waxaad arkaysaa ganacsi boqolkiiba konton uu yaalo dalka gudahiisa boqolkiiba konton uu yaalo dalka dibadiisa oo ma taqaanay taasna waxa keenaysa yaani dadkii oo u furfuran deegaankooda dabadana galaangal fiican ku yeeshay mustalina de baasaboorra laga faa'iideystaayo ay maarta wadamada dariska ah oo kale ay leeyihiin oo kale kan soomaaliga laftirkiisa waa kole dhanka Puntland waa maaragtay waa inkastoo ay u badan yihiin kan Itoobiyaanka iyo kan Jabuuti koleyda anaga magaalada Boosaasaan ku suganahay ganacsigeedana si fiican u aqaana marka waa waxyaabo badan oo noocaas oo badan oo ay wada wadaagaan ayaa jirta bulsho ahaan marka wax walba waxay ka bilowdaan bulshadu hadba hab nololeedkeedu sida uu yahay qaab dhismeedka bulshada waa aad iyo aad bay isugu dhow yihiin marka labadiina nin oo odayaasha nimayho waa idin bogaadinaynaa wuxuu haday wanaag tahay wanaagu mar walba khayr weeye marka waa ku mahadsan tihiin inuu meel fiican gaarana insha allahu tacala waa rajaynayn anigu walaal TikTok tan tagay xalay unbaan iska galay marka waxaan arkay dadkii isqaatayba garanaysa labadii dhanba marka sideeda banaan marxabada iyo wanaaga iyo ma garanaysa ee filashada khayrku waxay qayb ka tahay qofka noloshiisa xitaa waxay ka mid tahay qofka physically muuqaalkiisa xitaa qayb bay ka qaadataa qofku inuu rajo fiican iyo qalbi wanaag uu dareemayo taasina taas weeye
waxaa la awdan arkaysan deedan yar ree Puntland oo soo qabsanayso aw dhanba maahan iyo xitaa dad kale waaweyn oo jamaahiir oo Adeer Axmed iyo kamid yahay oo laga yaabo 3 bilood 4 bilood sanad gudhihi inay midnimada Soomaaliya 100% 100 ay midigta fog ahaayeen laakiin aad arkaysan caawa inay wada leeyihiin waa fogahay oo magaranaysaa wadan baaban aanu wada isku aaminsanahay taasna waxay ku tiraa waxay ta qoos baan istaagnay aad baan qoos u istaagnay waxa keentay waliba qayb waxa ka ah hada inaad arkaysid dadka reer Puntland midigta fog oo buntisha noqday waxa qayb ka ah barbaganda adag oo loo adeegsaday wadanka gudahiisa mutaqaanay dadka kala fogaantooda iyo barbaganda aad u tir badan oo Soomaalidu horay ee yaani wala kala taageer jiray oo dadku mucaarad iyo muhaafid walga dawladdu waa iska normal wey laakiin barbaganda adag oo barbagandaha dawladda ku dhisan way jiraan laakiin waxay u isticmaalaan external wadanka gudahiisa waxaa mamnuuc ah in loo isticmaalo barbagande magaranaysaa dad gooniyuhu ay muujinayaan wixii lahaansho gooni dadka intiisa kalena la riixiyo waliba aad loo riixiyo fogaansho aad u tir badan tusaay marka hal yaabinnina hadaad aragtaan dadaniyaro ama dad waaweyn oo ribun jilaanaha oo 3-4-5 months ago midigta fog oo magaranaysaa midnimada Soomaaliya laakiin caawa u badan dhexdhexaad ama buntish waxa keentay duruufta keentay run ahaantii aad iyo aad duruufta keentay duruufta dadkii Soomaaliyeed caawa yaani waxay aad arkaysaan waxyaaba in arki jirin hadda Adeer Axmed oo kale dewaad ogeydeen say midnimada Soomaaliya xitaa ku ahayd laakiin caawa waa Soomaaliland waa nin aaminsan inuu dal gooni oo halkaa tago magaranaysa waliba waa nin qoraa oo saameyntiisa leh marka waxaasoo dhan baa waxay keentay dadkii mushkilad aad u tir badan oo aan la xalin karin waliba 2024 aafadu waa iska badan tahay waa adduunkii dhan baa wuxuu iska noqday globalization marka haday fidmadu fido khatar weeye inay soo afreebato ama inay dadku qabtaan oo mas'uul laga noqdo aad iyo aad bay u adag tahay marka waxaad arkaysaan waxyaabahaas oo dhan aad arkaysaan waxa keenay run ahaantii wax laga ahaan waayey oo waliba mid arrimo bulsho bulshadu waliba haday dareento dadka shacabku haday dareemaan waxa laga yaabaa nidaamka siyaasiga ah oligin difference way arki jirteen laakiin hadda waxaad arkaysaan dad bulsho ah oo Soomaaliyeed oo u dareemaya si gooni ah wax u dareemaya in geeska loo galiyay xaq siyaasiyan in laga soo galay xaq dhaqaale in la gacan bidixiyo sida hadda anagoo kale macnaha waad ogtihiin haddii wixii siismada Ilaahay baa iska leh laakiin 170 Soomaaliya ka baheshaa anaga waa naga qufulan tahay magaranaysaa wixii waxbarasho lagu kabo caafimaad lagu kabo waad ogtihiin hawsha waxaa soo dhan dhalinyara fulisa marka waxaa soo dhan yaani shakhsi baan ku dhacsanahay ama ayaa maaragtay albaabada la isugu dhuftay waxa ka ina yaani shacab inta kaararkii qaatay codeeyay 33 degmada ka qabtay doorasho hal mar laga naxsaday oo magaranaysaa la yiraahay ay daya wis qabo waa la idin hayaa iyo waxyaabaha u tira badan oo kale oo hadda aan ku soo koobay marka aad baa u mahadsantihiin hana la yaabnin hadaad aragtaan dhalinyarada reer Puntland oo midnimada 3 months ka hor midigta fog ahayd laakiin buntishka caawa midigta fog awa waxa keentay run ahaantii duruufta keentay waa ka ahaan weyn marka waxaan rajaynayaa inay noqoto mid oo mataqaanay si fiican u soo dhigata waliba si fiican u soo dhigata aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad baa u mahadsantahay politician meel wanaagsan baad dhigtay waxyaabidii ma jirtee danaha iyo masaalixdu saasay soo wada bedbedelayaan marka dhimma laha Cabdullaahi Haye aad baan ku salaamayaa Sultan Safir iyo Jibriil iyo dhammaan akhyaarta meesha saaran oo Wasiir Cabdullaahi oo saaxiibna aan ahay markuu State Ministerka ahaa Mr. Reformationka Quraan Jaal waa salaamayaa marka haddaan fikirkayga u gudagalo horta waxa jirta maamaha cajiiba oo ah dariskaaga haddii uusan nabad ahayn aadna nabad noqon maysid marka da waxa umaleynaya anugu Soomaaliland waxayba nabadda u tahay oon isdhihi karaaba balaayada waxa koonfur ka jiro dhan shil bay ka tahay ama SSC ha noqoto ama Puntland ha noqoto shil bay u tahay oo waxyaabaha halkaas ma soo dhaafaan marka derbi weyn bay u tahay ay harsato oo balaayada isugu soo gudbin kontrolada dawladda aanu ka mid ahayn jir kontrolada qaabka loo jeegaray dadka erbarad iska wada iyaga waa tii xitaa mar boosal uu qabtay dad soo dhaafay erbarada marka kontroladan aad baa loo kontrolaa
safety and security aad baa looga taxadaraa. Marka anuu wasiir Cabdullaahi su'aal weydiin lahaa, Cabdullaahi waxaan weydiin lahaa wax badan oo la socdaa. Cabdiweli waxaa jiray artikal uu qoray Cabdulla Cabdiweli xitaa waa weydiinay Facebook ka sheegay madaxweyne Cabdiweli. Wuxuu yiri waxaan haynaa evidence ah in Soomaaliland iyo Al-Shabaab ay wada shaqeeyaan buu sheegay. Oo evidence iyo markaas safiirka Ingiriiska wuxuu yiri arrintan yaa kor loo qaadan yaa saa loo wadwadin yaa la sheegin. Marka intuu wasiirka wax uu ku ogaamiyay jirtaa intuu wasiir dowlaha Cabdullaahi su'aasha weydiinayaan. May Cabdullaahi waa soo qabsaday halkaas Qur'aan jecelnaana ku joojiyey. Waa xogahaasi waa xoga ammaan, waana xoga hore. Hadda iyo maxuusan rabnana uma baahna arrinta. Marka gudoomiye waa maasan tahay Cabdullaahi. Qur'aan jecelna ma rabna inaan badda hadda gelino, waa maasan tahay. Way aad iyo aad baa umaasan tihiin khiyaaray. Waan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadka qiimaha leh barnaamijka nagala soo qayb galay. Haddii Alla ka dhigaya ugu horeeya Suldaanka Safiir Jibriil Lugoobay, haddii Alla ka dhigaya Sacdiye Cilmi oo gabadh runtii geesiyado karti badan, Hoona Free Ugaasdeeq, wasiir hore Cabdullaahi Qur'aan Jecel, Kigaame, iyo rag badan oo kale oo khiyaara, Cabdirashiid Gahayli, wanaag iyo gobonimo runtii idin rajaynaya. Mar kalena waa idin mahadcelinaya run ahaantii oo haddii iyo jeeraale waxa weeyaan marka aad gogol dhigto oo dad Soomaaliyeed ay ku soo shafaan oo ku yimaadaan. Waa inaad u qaadataa inay runtii ixtiraam iyo gobonimo iyo weyneyn ay ka tahay. Marka arrinta runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa anigu inaan bal horta aan warkayga ku bilaabo anigoo inoo soo gabagabeynaya barnaamijka haddii la yiraahdo Soomaalida waxay dhahaan murti waxaa jirta ay Soomaalidu runtii aad u isticmaalaan markay ragii reer raadinayeen ama isla raadinayeen ay meel isugu yimaadaan ama ay arrinkiisa la aqbalaan. Marka waxay yiraahdaan ninba hadda kor wuxuu yiri baa lihi waxaan uubateeyada tolkay oo da soo jabi. Uubateyntu waa marka waa qayladhaanta hayaa maarata oo reer waqooyigu waxay dhahaan hayaa go'ay luxaan. Marka waa nin arrin uu doonayay in lagala shaqeeyo ama haddii Alla ka dhigayo lala qaato ayaa maaragtay dee la aqbalay ayaa martida noocaasa yidhi. Marka haddii shalay looran jiray Jibriil iyo ninka la yidhaahdo Suldaan waxaanay wadaan caruur yaryar baa usoo gasha ummaday waalayaan Twitterkun bay waxaanay ka socdaan haddii Alla ka dhigayo oo arrinku dee sidaaba ula muuqday dadka qaar dee caawa arrinka halkan aynu ku hayno dad kooban baynu ku joognaa dhowr boqol gaare kumanaan qof baa saacaddan aynu wada hadlayno baraha bulshada oo dhan falanqaynahay. Dad baa rag madaxba ka wada hadlaya, wayeel baa wax iska weydiinaya, dhallinyaraa falanqaynaysa, aqoonyahan baa haddii Alla ka dhigayo cilad saarayo oo wax iska weydiinayo oo maaragtay la bixinaya. Marka dee horta waxaan leeyahay anigu caawa waxaan uga teeyada tolkayooda soo jabiyo arrinkii raggii dee nala qaaday aanu wadnay oo riixayna arrintan aanu riixaynana anigu warkii ninka la yiraahdo galool ku noqonaya arrinta ugu horeysa waxa weeye oda dhacmeed baa la yiri sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaaday colaadii iyo dhibtii iyo ilhaanadii ka dhacday gobolka Sool especially degmada Laascaanood iyo Nawaaxigeed oo rag badan oo Soomaali ah ku dhinteen oo Puntland ay qayb ka ahayd Soomaaliland qayb ka ahayd dadka deegaankuna ay haddii Alla ka dhigayo udub dhaxaad u ahaayeen oo ay saameysay dhinac walba in xumaantii iyo isnacii iyo haddii Alla ka dhigayo kala fogaanshihii heer bulsho gaaray inaanu meesha ka saarno oo lagu soo noqdo jawi degan, xasilooni, nabad, isdhexmar iyo dadku inay haddii Alla ka dhigayo noloshoodu waa laysu baahan yahay oo dana iyo masaalix baa iskaga xidhan oo qofka caadiga ay taabanayso runtii masaalixdaas iyo danahaas iyo duruufahaas ay taabanayaan. Qofka caadiga subaxii markuu waagu baryo dukaan yar haysta ama bahashan imaka intii waddanka ka soo maqnaa waddanka la keenay maxaa la yiraahdaa bajaaj talwaa yaryar leh hindiya iyo joog jirtay dadka noocaasa haddii Alla ka dhigayo ninka albeer ka yar ama hodheel yar la seexda moteel yar haysta ayaa haddii abni iyo nabadi jirtana nabaddu ay haddii Alla idmayo iyo isdhexmarka ummadda iyo xasiloonidu ay noloshiisa kaabaysa oo caruurtiisa wuxuu siiyo helaya iyo nolol iyo waxbarasho haddii colaad ay timaadana ay saameyn ku yeelanaysa
وأنا نوجن هاي حقيقة إن أيارين داسي سامين وين كوكنتي تذكر لبضع لنعم سيدو كلا إن اللي يسبدله أو ضبك لك القادم وياه ومساجد جديد اللي هو ده تكون وياه أو ولا النمدي يهل النمدي يقعل النمدي يحدث النمدي وحوي الوقت على الدركة وأرين أد ياد ياد وفرح especially مركز استراحة وشرح إتكلوا عن سومالي هين أما عن إسلام هين you have no way to explain that إن مارتي ومدنوع عاصو كلاه وهي ومضاها يقول كل الدولة ده شو عالان آن هين حتى آن شوافة هين إسلاح ديقن دي الرير يروبا كمدا هدا يمكا ودام دا الرير يبالبا ودام وكمدا يعني إسلاح ديرانو إنتا سنين إسكد ديلان أو هدا دركة كالقادان وآيان كم نقودان وآيه ورسيدة أو نورايان يحسر جاهيلي يجي سافج لايفكي يوال الله يابايا مركا داد مسلمين أو دين لي أو نقان لي أو خلاق لي أو هدا الله كبير يحير لي إني حد الرجس كلا يعني أقولي بقى غير ولي بقى أما دجان ولي بقى نعم ولي بقى أنت اللي جد لي رغوف عنه وأهني الهنا هني عادي الهنا وي يعني عيب أنا كنت هاي رجع عاوة نول جوجا الكسكة يا قون تله إلى هنا وحكوا يديني صوبته وحوي الدنيا دني مكان مخاطية كنا هاي حبنا اللي جوا يديني يا أنت هين كل نهينا وأنا يلو راعي مركا أنت أنا ودنا talaabada koobaad ee qaaday ee doonay in lagu faa'iideysto waa in bal horti jawiga la bedelo in jawiga la bedelo taasna aniga waxaan badan ku celiyay waxa u baahan tahay ragisiyaal oo madal 300 qof ku jirto oo hadii oo salaahan reer Puntland hadii reer Soomaaliland soo galo oo yiraahdo wadnimayaha rag waa istilaay lacarada Ilaahay waa nabad ee dabka hal la dhigo oo hal la wada hadlo sidii colaadii foosh xumeed ee dhacday wax lagu bedelo dad far badan baa laga yaabaa inay yaaba what's going on here because dadka qaar ba aris ka dhici iyo goob jacday iyo internet nin baa lagu qabtay internet nin baa lagu dilay iyo dhinaca kale rag baa dagaal xun baa dhacay dagaal kharisaa dhacay dadka qaar bay halka u taagantay waxa saayilay yihiin waxa macna weyn leh laakiin xaqiiqdu waxa weeye wixii dhacay dhace waxa macna leh maanta waxa weeye maanta maxaa dhici kara taas waa taa weeye tan iskaashiga iyo wax wada qabsiga iyo walaalnimada iyo arrimaha siyaasadda iyaguna waa masaliix guud oo si guud la isu waafajin karo reer Puntland maanta hadii aan ka danta ugu weynay Soomaali dhexdeeda ay ka leeyihiin waxa weeyaan aragtida siyaasadeed ay qabaan federaalka ku aadan dawladda dhexe Soomaaliya ku aadan xabir ku aadan dastuurka la bedelay ku aadan lacagaha Soomaaliya iyo sida loo qaybsanayo ku aadan amniga ku aadan la dagaalka argagixisada ku aadan in isku aragti laga noqdo oo ay helaan tol siyaasadeed taa macnaheedu waxa weeye hadii aan ka dhigayo waa niman sugaya ama baahi u qaba sida arinta cid kale shaqeeyay marka cid kasto oo madaxda geeska Afrika ay wada degan yihiin oo arinka wax ka tari karta kulay koob shaah cadeysana tabaan way u baahayn Soomaaliland inta in ka badan ayay hadii aad ka dhigay madaxda geeska Afrika ka rabta sidii waxday sheegay ninka la yiraahdo Alool Soomaaliya dagaal xun oo aad iyo aad iyo aad u fool xun oo xilkasnimo lahaana oo aan hadii aad ka dhigay oo ragii la socday oo dhan oo lahaa halala shaqeeyo halo sad buriyo oo hal taageero anigu aan kamid aha nagu khasbay inaan la dagaalano ayaa nagu soo qaaday dagaalkaasina wuxuu ahaa MOU wax la yiraahdo oo ilaa iyo hadda meel uu jaaniyo ciidamigaa anigu aan waru hayn oo madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadda Ethiopia ku dhaxmaray magaalada Addis Ababa ayay maanin qura gudaheed iyo arrinkii dhinacyo badan ka yeegin walugu maqlay ha way raali hada marka maana qurun ba hadii la ka dhigayo ay noonkaasi goon qaateen inay Soomaaliland jabhada ku furaan xalay adeer ahmed halkan uu nala jooga oo arinta qayb ka ah wuxuu noo sheegay in la isku diiri xamar waran ictiraaf oo nala shaqeeyo oo taageera iyo waxaanu daadoonaysaa inaan la shaqeyno hub iyo sanad baanu idin seenaynaa dagaalama oo dab geliya magaalada Boorama oo taa macnaheedu tahay aniga iyo axmed oo wada degan oo geel isugu kaayo jiro loodayada wada daaqayso beer qura labadayada daaga biyo maran hadii aan la xidhigayo noo kala jeedaan inaanu istilo oo la fahayaga haad ku cuno iyo shimbiraha iyo xurta arintaasii waxay geeyaysiisay rag aniga ku jiro iyo elite reer Soomaaliland oo dhan inay ka colaad qaataan taa macnaheedu waxa weeyaan aragtida aanu qabnay for the last 64 years ee ahayd magaalada Muqdisho dadkeeda way isqaadan karnaa waa dad biisaaniya waddan hadii aan la ka dhigayo aynaan isku haynin deegaan waddan colaadada ee nadaax marin waddan arrimaha qaar ka wada shaqeynay
inaanu dhisno oo la shaqeyno hadii jeer la taageerha waxaynu ku waayna waxaynu ku helmooyay aragtidaasi inay isbeddesho oo runtii ay noo muuqataa marti Soomaaliyeedu liirahdan nimaa warankaagu gelin weedhaadu ma gasho ama privilege-kaas iyo aragtidaas iyo wanaagaas iyo kalgacaltooyada Soomaaliland taalay in aanay walaalaheedna haddii al ka dhigayo arrinta noocaas ku kacay ku fadwooday in Hargeysa laga kaco oo laga dagaalamo oo dadku culimada iyo dhalinyarada iyo ardaydu ay hubka gurtaan oo la diraan Ethiopia oo joogin Soomaaliland waxay runtii arrin ilhaana iyadoo ay noognahay 243 km magaalada Muqdisho meel u jirtay in ciidamada Ethiopia ku joogaan arrintaasna waxaan u arkaynaa deen munaafaqad iyo naciibsho iyo cadaawad runtii marka jawaabteedu waxa noqotay ama runtii daxqada marka ku horeeyayna waxa weeye warbal istaraatiijiyad iyo siyaasad iyo aragtida siyaasiga ah ee ka qabtay magaalada Muqdisho dib u qaabe marka reer Puntland aragtida ay maanta qabaan ama go'aankan ay daraad soo saareen qof kasta oo reer Soomaaliland oo wax kala garanaya uu taageersan yahay sababtoo ah waxa weeye waxaan u jeednaa halkii hadii aan la dhigayo qodaxdii 1991kii Soomaaliland xabar ka muday oo ahayd la isu joojin maayo halkii jabhadana wax laga soo bilaabay gobolada dhexe ee Soomaaliya arrinku inuu halkii ku noqday oo isla doodii ay maanta mid u eeg xabar taalo marka waxaanu taageersanahay reer Puntland iyo maamulkooda iyo shacabigooda aragtida ay ka qaateen oo ah dastuur aanay qayb ka ahayn inay hadii aan la dhigayo xaq u leeyihiin inay banaanka iska taagaan sidoo kale waxaanu kala shaqeynaynaa talaabo kasta oo siyaasi ah marka aanu iska aragno ka bacdi oo hadii aan la dhigayo maaragtay masaliixdooda iyo danahooda ay ku gaarayaan isla markaana aan ka horimanaynin annaga masaliixdayada iyo danahayaga hadii aan wax ka yiraahdo ninka muwaadinka ah ee reer Puntland lay sheegay inuu u dhashay nimanka la yiraahdo Cumar Maxamuud oo reer Galkacyoodka oo Soomaaliland lagu xiray oo hadii maxkamaddu xukuntay aniga oo ka duulaya hadii aan la dhigayo codsigii iyo soo jeedintii hadii aan la dhigayo ragooda yaasha ay halkan ka hadlay iyo waliba arrintii ay ku lifaaqeen oo ahay in hadda ka horba ay dhacday rag maxkamaddu xukumeen oo laga yaabo in waagaas dambiyo lagu helay ama lagu tuhmay in lagu sii daayay arrin dhaqan iyo arrin Soomaalinimo iyo isqaadasho iyo isu joojin iyo Suudaankii meesha tagay la xishmay waxaan aad iyo aad iyo aad ugu soo jeedinayaa dawladda Soomaaliland iyo waxgaradka Soomaaliland oo in badan oo ka mid ah caawa halkan inala joogto rag iyo dumarba in arrinka ninka odayga kiiskiisa dib loo eego haddii dadka qaar isii raadaan oo Soomaaliland rag badan oo ciidan ba la saacan oo dagaalkii laga qabtay taa la xiriiriyaan waa maangaabnimo weeye ciidan anigu ma dhihin ma arkin sidaa dad u fikiraya laakiin waxaan rabaa inaan just want to make sure inaan cover gareeyo arrintan completely were different maragtay scenario waa qadiyad ka duwan weeye waa nin kiis madani iyo waa nin dagaal lagu qabtay ma prisoner of war maaha marka haddaan dambiga ugu galay aanu lahayn iyo dil iyo arrin ilhaana oo dhagar ah oo la isla qaadan karo oo qof kasta oo loo sheegaa uu ku qanci karo in kulli qoyskiisii reer Puntland iyo dadkiisii aanu arrinku ahayn oo uu iska arrimo maynara yahay ama lagaba yaabo in lagu tala xumoobay oo ay dhici kartaa ninka waxaan codsanayaa in la sii daayo hadday gobolnimo jirto arrinkiisa in dib loo eego madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland afsufiyo waxgaradka xildhibaanada isimada dhaqanka waliba salaadiinta hadii aan la dhigayo arrintan islay wax badan bay ka tari karayaan inay arrinta ay dib u eegaan marka la sii daayo iyo cid kasta oo sidaas oo kale wax xidhan barnaati iyadoo arrintaasina wax badan ka tari karta sidoo ninka la yiraahdo Jibriil Ba sheegay arrimahan aynu imika wadno sababtoo ah waxa weeye waxay mar kale ku laabanaysaa arrinku geesinimadii aan ka hadlay sometimes si aad arrimaha qaar u gaadho you have to sacrifice marka guulaha iyo horumarka iyo gobolnimada waxa lagu gaaraa faxalnimo lagu gaaraa baqilnimo laguma gaaro waxa lagu gaaraa hadii aan la dhigayo dulqaad iyo sabir iyo hadii aan la dhigayo wax ka tagis iyo wax hanbayn iyo wax laqin waxaas oo dhan baa lagu gaaraa marka arintaas waa taas weeye intaas aan ka warranayo hadii aan la dhigayo ninka reer Australia reer Puntland ee Soomaaliland ku xiran sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa hadii aan la dhigayo sawir dhaweynaya dhalinyarada iyo waayeelka iyo xagarka reer Puntland oo caawa halkan noogu yimi oo sirku ka mid yahay barigii hore de aniga iyo Jibriil Qoobay iyo Xukuman baan nahay iyo wana fariigii laakiin haddeer de waa la isugu wada yimi Cabdullaahina waxaan leh
والله كفتمي عبد الله محمد بريها نورد محللها تاريخ خلدمي واحد بدن بو هلي مركا وحن لها هي كل في الصوماليه يتره هو كل ما هي سؤالها دينا انا وهلكا سن بانو فامي هداي برنامج كانو دن كلا مش دب دحدق لكن دي دمشن وحا او غامينيه اوديال غبوغو تبريل با مركا باشي تا كو دغاي مركا وحن لها ترى لفتيس ارنتيس وان لحديه سلطان الله حمد يرد ليتا ماي عبد الله وما كنت اقول لك ما كنا نقول لك دودات ماي وانا تاغرت عبد الله ولا لما نبدا وما كنت عبد الله انه يبغى يرم صحرا بس هاي ابا لكن البرنامج كان له هذا بس فروع كل ده فتو عادي ها ما عرفت الهي وين نبد وي وعبد الله هو باتي هاي وحي نمركا لو توحي سلطان ها وسوحينا سفير بان كلمه رنيا اسينا يا سلطانكم مدابو وعبار إن لا تجوا هدوك المدرنة هديك الله واحد إذا مش. أهلاً. سرت أتبع كلام اللي هديك شريط أوش بالله رنا الغبتين. ما شغف في عوي إنه ما تصوم عليه ليش شو بيقوليو. لا يشقي وناجا لا يشقي إنه الجديدة لا يشقي هرومركا ولا مغلي سومار على هذا. سيف يعني. أنت سبوا حوية دينتنا أنا فرتي. ما هي إنك حشون وعدين تون النفرتي، ندرس قوود أهل ملك اللي تيجي مايو، وعليه، ندرس كاس منطقة قوود النور، بلاني سمالن، تنا هذا، عوي ما أنت دنتا قصبتيني قوود هلان، دنتا قصبتيني قوود هلان، عوي إن هر الله سعد موي، أنا مرنيا إن أنا وشرين دي بس دي من نقش إن أنا وشرين بنا مرنيا. وعن كلو حوتشينية هذا الكودن بي هذا سلطان تري ويل كرير بدلنا كحيران عوي هذا كيسو كحيران بن هذا حوتشينية كم بيتها السودو وشي كم بيتها على مرة هذه مرسل بحض الله صوماليات هل سود عيو كفرنا ينود عينو إن إلهي وافتشيو دورني ماذا يهلك دورتك عبت هذا ما أصنته واي هبي وناك سنة خياري وناك يقولون ما يدرتين يا رمضان مبارك أذيات بوم هالسنتين إلهي دمكي واحد جينا يا إن أنت بشار رمضان كاري وإلهي دين الجرسية ما نتعيد يا فرحدة الله رونالو تذكر مساكين تا يا عرورة يا ترسكين يا هلو قاعد هذي على كبير ما تذكر من يفتح الماء قونتا ودتك ويل كا الله رونالو هلو قاعد تذكر ترسكين الله حتى هذا ودك يجوا إيه هذا ودك يجوا تاريخ تحكوا ويدي أذيات بوم هالسنتين سلام الله عليكم.